laba shirkadood oo diyaaradaha oo ka shaqeeya dalka Mareykanka oo la kala yiraahdo United iyo Delta ayaa ku biiray ololaha baaxadda leh ee xiriirka loogu jaray midowga shirkadaha hubka ka ganacsada kadib toogashadii lagu dhintay ee iskuul ku yaalla gobolka Florida. Ururkan hubka ka ganacsada ayaa shirkadaha diyaaradaha ku tilmaamay inay qaateen go'aan fulinimo ah. Dooda xakamaynta hubka ayaa waji cusub yeelatay kadib markii 17 qof ay ku dhinteen toogasho ka dhacday iskuul ku yaalla gobolka Florida. Ardayda iyo waalidiinta caruurtooda lagu laayay iskuulka Florida ayaa qorsheynaya in maanta ay dhigaan mudaharaadyo ka dhacaya magaalada Tallahassee. Waxa maalmihii ugu dambeysay socday dibadbaxyo lagu dalbanayo xakamaynta hubka Mareykanka. Madaxweyne Trump ayaa isaguna muujiyay sida uu u doonayo in uu gacan ka geysto xakamaynta hubka.